Silayo ayaa la wareegay buug oo loogu talagalay in la gaarsiiyo qaar ka mid ah jaamacadaha, dugsiyada iyo maktabadaha akhriska ee dalka, waxaana bogaagtan ku deeqay ururka Book Aid International ee fadhigiisu yahay magaalada London. Munaasabadda wareejinta bogaagtan oo ay kasoo qayb galeen aqoonyahan iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ugu horreyn ka warramay taariikhda laibrariga iyo meelaha bogaagtan la geyn doono ee ismaha Silayo National Library Axmed Daahir. National Library wadada socotaano 2017 ayaynu furay, 2018-kiina madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland ee hore Axmed Silayo ayaa dhagaxa inoo dhigay furitaankeeda inoo furay. Ilaa maalinta 4-taasana ee imika u dambeeyey, bishiiba ugu yaraan 3,000 ilaa 5,000 oo arday baa soo booqday. Maanta waxaynu halkan ku qaybin doonaa insha allah, haddii la yidhaaho 30,000 oo buug, 60% ama 80% waxaan u qaybinaynaa jaamacadaha dalka, ilaa 5 secondary school iyo 3 primary. Sanadkan iyadana waxaanu geynaynaa ugu yaraan 9 jaamacadood, 6 secondary, ilaa 3 primary schools iyo hay-adaha dowliga ah sida shaqo qaran oo iyadana muhiimad weyn siinayno hay-adda shaqaalaha institute-ka ku yaala iyo dabdabiska oo maanta jalankii nagala jooga. Aqoonyahan waaniga aar oo isna ka mid ahaa aqoonyahankii dadaalka ugu galay dhismaha iyo hirgelinta laibrarigan ayaa isna ka warramay dadaalkii midho dhalay ee lagu aasaasay laibrariga Silayo. Waxaan ogaa intaas oo habeen iyo intaas oo maalmood oo soo jeednay oo isagu kulamada aan galina darteed ingiriiska uga iman jiray, isagoo qarashka isagu iska bixin jiray. Muddo dheer buu runtii meel kasta u maray maktabadan inay noqoto maktabad ay yeelato magaalada hargeysa. Marka ugu horreyn halkan adagu ugu soo galay darteed, waxaan rabaa runtii inaan ugu mahadnaqo hawsha fiican ee ugu qabtay qaranka Soomaaliland iyo hargeysaba u qabtay runtii mahadnaq iyo bogaadin ayuu runtii Axmed nooga baahayay. Marwadii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland, marwo aamina wadad Sheekh Maxamed Jirdee, ayaa yara halkaasba laga jeedisay. Riyad rumowday weeye runtii. Anigu maanta igu horeysa inaan laamiga soo galo waan ka xumahay, iguma haboona. Cilaaqaad si fiican baan Axmed u leenahay iyo tiimka, laakiin fisikale inaan imaado maanta igu horeysa waan la yaabay. Shaqada halkan ka socota iyo waxa la qabtay waa waxaynu ku farxno. Waayo laabrerigan hargeyse oo Axmed iyo tiimkiisa hormuudka ka ahaayeen waa feeder, waa sida aynu sheegnay ilaa dhexer, ilaa ceeri gaabo, ilaa maxay ahaytay lascaanood, burco, berbera, kabiila iyo hargeysa waa la wada joogaa, dugaad baa laga wada qaataa, cilmi iyobaa intaa ay fidinayaan. Axmedna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaanu sameeyey. Master Ibrahim oo isna ka socday shirkadda GIS ee dhinaca mashquulinta caasimada qaabilsan, islamarkaasna ahay shirkadda bixisay noolka bogaagtan lagu soo qaaday, ayaa madasha hadalla ka jeediyey. Waxaan u baahanahay unba taariikhda ay yeelato ay qoran tahay oo meel ay ku xifdido haysataa ba loo baahan yahay marka laga tago bogaagtan kale ee dunida laga keenay. Waxyaalaan libreriga ka caawin karnay kale waxaa jira maanta. Aan rabay inaan halkan aan ugu bashaareeyo Axmed iyo tiimkiisa, maadaama aad bilaabaysaa inay dadkii baaro garaystaan bogaagtii, waxaa loo baahan yahay adreysi.